قدميه حزبك معارض كي ودني وقبل كتقدر أحمد أفيري ويهلين أيان مسؤولين تحزبك معارض كي ودني وقبل كتقدر يسيد وكل هير قرن ورفضينا ده كلها اللي يحفيز كي وكل يحزبك ودني قبل كتقدر أيا تاقرياش حزبك أسي يمقرد برعوغو باقي إنه إلاليان أمانك إسلامر كان أي في شبندان سيد وكل وحوشيك قدميه إنه كيران دادو الشيكي إنه يبابل أيان إسكهور ماديو تاسو سبب كرتبور إنه خساره geystan isla markaana waxa uu la dardaarmay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Togdheer isagoo arrimahaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Togdheer waxa kamid ah hadaladiisa sidan shirkan taageerayd maanta aan ugu qabeynaa xafiiskii wadanay een wacyiga maanta taagan ee gobolka Togdheer waxay noognahay in khilaafkii siyaasiga ahaa iyey nabadgelyadii ay suxil qaameen salaadintii Soomaaliland gudiyadii reeraha khaas ahaan gudidii guud ee meesha bariga burco iyo salaadintii Soomaaliland ba ina hawsha khilaafka siyaasiga iyo nabadgelyadaba ay ku jiraan taageerayaasha gobolka Togdheer ee wadana waxaan leenahay waynu kula shaqeynaynaa nabadda waynu ka foolinaynaa وينو كنالين إن شاء الله بسم الله الكريم وين لس ببر تاجا نبض داو حجرة فوق عي وحن مغلينا هنا يكو حق بابلن أي مجال هذا كقر شيء نيا هنا يسكهر كنال بيلها مجال ده تجن كوي هرين نبضها هاتو برجية قلبيت كها هاتو أو أي إنه جو صورة يال marka waxaan leenahay taageerayaasha xisbiga wadane qof wax shiidayo qararaya qof keeriyo qof taayir gubaya inaanay daba qararin inay halkiisa ku qabtaan inay iyagu bilays noqdaan magaaladu waa magaaladeenii inay bilayska la shaqeeyaan ayaan uga digay ayaan u soo jeedinaynaa dadka isla dadka iska horkeena oo iyadoo xisbigii kulmiye uu ku qabsanayo gobolka Togdheer shirweynahiisi ina la shirweynayna horay dhaw qabsanay u cidnaay qabsatay shir wale wuxuu xaq u leeyahay in nabadgelyadiisa iyo arrinkiisa la ilaaliyo salaas ligeed dadka abaabulo la soo abaabulo la sheegay run iyo been boo noqon kartaa waxa uu leeyahay in ugu dhex dhumadin ama gobolka ha u dhasho ama gobolka la ha u dhasho qofkii inta hawsha ku aragtaan aragtaan iyo idin hor arrin qabta isagoo ordaya dadka caayaya isagoo dadka shiidaya isagoo wax gubaya qabta magaalada inaga lagu magaaladeenni nabadgelyada inaga ka masuula kacdoonku laba buu ku yimaadaa kacdoon dadweyne oo dee xaalad soo kordhay tii ma hayno xaalad xusbi oo dee xusbigu ku baaqay tiina ma hayno marka waxa la leen buudada aynu wax garadkaasi hawsha wadaan inaynu nabadeer ku ilaalino kula shaqeyno qofka aynu aragna ee hawsha wada waa qof meel kale laga soo diray isku dirkii iska horkeenka beeluhu wada sidaa la laasiga waynaynu gacan bira ku qabannaa la shaqeynaa laabaha amniga fariintaas aanu furaynaa xalahaas aanu maqlaynaa xogahaas aanu helaynaa waa qof bacaysan oo meel kale laga soo diray walow reer burcaba ha ahaadee waxaan leeyahay feejignaada ilaaliya wadanka ilaashada magaaladeenna maxamed cabdi محمد طوكيو تلفيش قعدك بريق أفريقيا برو ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121